wasaaradda caafimaadka ayaa ku raadshoogtay dadkii xirka la sameeyay bukaankii dhowaan Muqdisho ugu geeriyooday cudurka corona. Koox saraakiil caafimaad ayaa la sheegay inay ku raadshoogaan bukaankii shalay u geeriyooday waa Muqdisho ugu geeriyooday cudurka coronavirus. Bukaankaasi oo ahaa 58 sano jir rag ah ayaa la sheegay in uusan dalka meelna uga bixin, sida uu dalsan u sheegay Dr. Jamaluddin oo ka tirsan ama u qaabil oo markaasi ka tirsan u qaabilsanayaasha wasaaradda arrimaha la xiriira caabuqa corona ee wasaaradda caafimaadka. Jamaluddin ayaa waxaa intaasi uu ku daray in ay koox saraakiil caafimaad ah loo xil saaray in ay baadigoobaan qof kasta oo xiriir la yeeshay qofkii dhowaan u geeriyooday caabuqa corona. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa laftirkeeda la sheegay in dhowr ka mid ah shaqaalaheeda, gaar ahaan laba ka tirsan shaqaalihii xiriirka la sameynayay dadkii lama waa dadka la karantiilan ama u karantiilan cudurka corona laga helay caabuqaasi. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo isaguna dhowaan u geeriyooday caabuqa halista ah ee coronavirus ayaa waxaa maanta la shaaciyay waqtiga la aasayo. Qoraal ka soo baxay qoyska marxuum waa marxuumka Allah u naxariistay ee ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa waxaa lagu xaqiijiyay in Nuur Cadde la aasi doono maalinta berrito oo Jimcaha isla markaana lagu aasi doono qubuuro ku yaalla magaalada London marka saacaddu ay tahay 4 galabnimo, halka xilliga magaalada Muqdisho ay ku beegnaan doonto 6 maghribnimo. Sidoo kalena qoraalka qoyska ayaa waxaa markaasi waxaa ummada Soomaaliyeed looga codsaday inay u soo duceeyaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya inuu eebba jannadii firdowsa ahayd uu ka waraabiyo kitaabkiisana uu ka siiyo midigta qabrigana uu waasiciyo. Allaha u naxariistay ee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa u geeriyooday cudurka coronavirus kadib markii maalmo uu la xanuunsanaa lana dhigay isbitaal ku yaalla magaalada London ee dalka Britain. Xildhibaanno ka tirsan baarlamaanka ayaa ka soo horjeestay darjiinooyin lagu nasto oo la sheegay in laga dhisayo X xaruntii hore ee baarlamaanka, kuna taalla ka soo horjeedka daljirka dahsoon ee magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdixasan Iidle. Halkan iga dambeysa oo ah xarunta hore ee X baarlamaan ee magaalada Muqdisho, maalmo ka hor waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in halkan laga dhisayo goobo dirjiina ah oo lagu nasto sida ay yiraahdeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maanta halkan telefishinka dalsan kula hadlay waxa ay sheegeen in tallaabada lagu dhagax dhigay laguna sheegay in looga dhisay darjiino ay tahay mid luminaysa duugaysana taariikhda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen xildhibaanadu in goobtan ay ahayd goob taariikhi ah, wax weyn uga dhigan taariikhda iyo dadka Soomaaliyeed, isla markaana aan loo baahnayn in laga dhiso darjiino. Xildhibaan Cabdi Cali, xildhibaan Farxiye Muumin iyo sidoo kale xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ah xildhibaanada maanta halka yimid kana tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in xaruntan ay tahay xarunta ay ka bilaabatay dimuqraadiyadda Soomaaliya, islamarkaana madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya Allaha u naxariise Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadda lagu doortay, islamarkaana uu xilka ku wareejiyey. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa sheegay in qorshaha lagu dhisayo xaruntan aysan ogeyn xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonkoodaba ayna ahayd in lagala tashado wax walba oo laga sameynayo xaruntan baarlamaanka Soomaaliya. Maanta ujeedaan waxaan taaganahay baarlamaankii hore. Baarlamaankan hore wuxuu xambaarsan yahay runtii taariikh aad u fog. Maalin dhaweyd waxaan aragnay in wakaaladda dhismaha iyo gobolka Banaadir oo isxil qaamay inay darjiino laga dhigay ay tahay ama xadiiqad laga dhigay ay tahay meel darjiino ah. Runtii baarlamaankan wuxuu xambaarsan yahay taariikh aad u fog. Waa meeshii ay ka bilaabatay dimuqraadiyadeena, waa meeshii ay ka bilaabatay halgankeena Soomaalinimo iyo jiritaanka Soomaalinimo. Tan kaletana baarlamaankan waxaa iskale baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iskale, haddii wax laga sameynayo ama la qabanayeen waxaa go'aankeeda iyo ka gaaristeedaba iskale baarlamaanka federaalka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Way ku mahadsan yihiin inay dhagax dhigaan wax ka sameeyaan, laakiin waxaa la rabaa inay ahaato meel lagu xuso
laga hirgeliyo dimuqraadiyada iyo jiritaanka parliamentarianka uu leeyahay. Marka waxaa la rabaa in la dhowro, la ilaaliyo taariikhda Soomaaliyeed ee soo jireenka ah uu ku salaysan yahay halkan. Halkan ma aha oo keliya inay ka bilaabato dimuqraadiyada Soomaaliya, laakiin waxay xambaarsan tahay runtii waxaa lagu doortay madaxweynihii dalka ugu horreeyey oo lagu doortay si xor oo xalaal ah, loogana raayay si xor oo xalaal ah. Waxaynu u baahan tahay in lagu qoro taariikhda Soomaaliyeed, lana bar ardayda Soomaaliyeed ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare dhiganayaba intaba. Runtii waxaan ka xunnahay iyadoo oon baarlamaanku ogolaanshana bixinin in meel baarlamaanku leeyahay hawl dhisma laga bilaabo. Taas waxay anagana tusaysaa madaxdeena qadarin iyo sharci darro ay lagu dhisayo. Haddii la rabo in la qurxiyo ama wax lagu soo kordhiyo, dariiq loo raaco ayay leedahay, mashruucna maaha. Meeshan waxaa la rabaa meel jiilalka soo socda ee Soomaaliyeed loo dayactiro oo sideedii hore lagu soo celiyo, jardiino lagu wareejiyey ama xayndaab kore oo lagu wareejiyey oon sharciyeysnayn. Barxaddan aad aragtaan waa barxaddii biyaadsihii Soomaaliya oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed inay socdaan, laakiin xayndaab derbi lagu xiro oo dadka la gooyo in la maro waa waxa weeye runtii waa bilicdi iyo waxa lagu ciyaaraya magaraysa quruxdii ay Muqdisho lahayd. Waxaa rabnaa markaa baarlamaankan sidaad ogtihiin baarlamaankii hore waxaa la isku dayay in makhaayad laga samaysto, waa ka hor istaagnay. Maanta waxa weeye wixii lagu kordhinayo ama wixii lagu dhimayo go'aankeeda waxaa iska leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hal qof iskama laha, guddoon iskama laha, guddi iskama laha. Waa in baarlamaanka oo dhan isku raaca wixii lagu soo kordhinayo ama wixii laga dhimayo. Waxaan rabnaa hameeshan oo kaliya maaha meelaha taariikhiga ah ee Soomaaliya dhan ku yaalla in la ilaaliyo, la preserve gareeyo, haddii wax laga qabanayana in sideedii hore lagu soo celiyo. Marka laakiinse brogaraamka imika socda baarlamaankan waxba kuma oga, go'aankeedana ma lahayn, lagalama shaqayn. Waxaanu aragnay iyadoo unloo derbi lagu wareejiyey iyo weyn oo runtii space badan oo sharci darro ah qaatay. Marka ayaan daraa mar kale in iskuday kale oo aan baarlamaanku ka warqabin in aan idaacadaha ka aragno oo la yidhaahdo waxaa laga dhigayaa meel jardiina oo la fariisto. Meeshan waa ka facweyn tahay jardiin, waa ka facweyn tahay taariikhda ay xambaarsan tahay. Jardiinooyinkii dalkan lahaa guryaha laga dhisay, haddii jardiinooyinkii lasoo celinayo waa la yaqaanaa jardiinooyinkii loogu talagalay dadka inay ku nastaan meelahay ku yaaleen. Waxaa ka horreeya haddii lacag loo haayo in la dhisaayo laamigan hortiisa oon taagannahay, in laamigan la dhiso, lacagta la haayo inaan asaga iyo la gelin ciddii hibeynaysa laamigan ay qurxiso, qashinkaa hor yaalla ay ka qaado. Laamiyada magaalada faras magaalaha ognahay oo ceelgaab iyo ay ka mid yihiin shabeelle oo hadda aragtaan oo meeshaan ka soo horjeeda, in ayaga la dhiso oo la geliyo lacagta, laakiin aan la marin habaabin taariikhda Soomaaliya. Oo aan rabno inaan facba facu ka dambeeyo ay ka dhaxlaan annaga. Marka hadafkanaga wuxuu yahay cidda dhismahan iyo bilowday hadday u arkaan warkanaga xarafka arkaan hanoo yimaadaan aan ka wada hadalno. Baarlamaanka fasax uu ku maqan yahay waayo annagu ma nihin madaxdii ugu sarreysay ee baarlamaanka federaalka, labadii guddoomiye ee baarlamaanka federaalka Turkiga ay ku maqan yihiin. Waa u dirnay warbixinaan weydiinay, jawaab kamaana helin. Hadda waxaa ka nimid guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo aan saddexdanadu ka tirsannahay, maxamed cabdixasan iidle, raadiyaha iyo telefishinka dalsan Muqdisho. Waa uu mahadsan yahay maxamed iidle oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa digniin culus waxaa u jeediyey odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulkaas, dhinaca kalena wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland ayuu siyaabo kale uga hadlay. Farxiye Muraad ayaa warbixintan ku faahfaahinaysa. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa digniin culus waxa u jeediyey salaadiinta maalmihii lasoo dhaafay ka hadlayey arrimaha siyaasadda oo la hadlay warbaahinta iyaga oo markaasi ku baaqay in la wada hadlo. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta maqalka iyo tan la iska arko ka hadlayey odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Soomaaliland, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in Soomaaliya iyo Soomaaliland ay wada hadlaan si markaasi loo tashto. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu ka jawaabay hadalka salaadiinta, waxaana ugu baaqay in ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliland, dhaqankoodana ay ku ekaadaan. Waxaana uu sheegay haddii dhaqankooda ay ka soo baxaan in tallaabo laga qaadi doono. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi isaga oo hadlaya ayaa waxa uu yiri haddii suldaanku dhaqankiisa, dhaqankii wanaagsanaa ee loo xilsaaray, uu ka soo baxo oo bad kale uu galo, waxaana uu sheegay in markaasi ay tallaabo ka qaadi doonaan. Maalmahan inaga
waxa badac inaan u soo dhax tuuray cid Soomaaliland cadawgay ay soo toortay wada hadallo iyo wada hadal la galay iyo Soomaaliland iyo Soomaaliya hadlay iyo seera la yeeray in media lagu soo daayay horta waxa la sheegay maanta aduunka shirka socda ma jiro arin la halaynayaa ma jirto kuwa igad iyo kuwa jaarka iyo Soomaaliya iyo Soomaaliland bidan ma xareedayo maanta waa allah iyo nafsi wala saayay seenafta loo badbaada sidoo kale badbaadi waxaan doonayaa inaan halkan ka cadeeyo ummada Soomaaliyeed iyo caalamka u sheego Soomaaliland hadaan nahay in la wada hadlo oo Soomaaliya waa hadalkooda hore u furaa muddo aanu hirgelin in la wada hadlo oo danta aan isku haysanay wax naga dhaxeeya laga wada hadlo oo hadal ku dhameeyo horena waa u qaadanay hadana waa aaminsan hadii aan roon waa madiyo waa qodobka koobaad manihin qol ka baqaysa fagaare gartaydu waa noocadahay horena waynu u dhameysanay qalankuna uu isku ogyahay lahlaaxdo maray lama oga salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka ee uu jawaabay madaxweynaha Soomaaliland talaabada hadda maamulkaas uu ka qaadi doono balse waxay iyagu hore ugu baaqeen in ay wada hadlaan Soomaaliya iyo Soomaaliland idamada dawladda ayaa la shubay maanta waxay kala wareegeen deegaano ay maamulayaan in muddo ah ku yaala gobolka Galgaduud oo tan Saaxib Cabdi Qadir oo ino faafays ciidamada dawladda ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ay maamulayeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira nabad sugid iyo boolis ayaa saaka gaaray deegaanka qayb ada kibir iyo dhumood loo dhamaantood ka tirsan gobolka Galgaduud ciidamada ayaa la kulmay bulshada dhamaan ee deegaanadaas ay saaka gaareen waxayna kala hadleen sidii ay dawladda iyo maamulka Galmudug ay ula shaqeyn lahaayeen sidoo kale saraakiisha ciidamada horkacay ayaa bulshada deegaanadaasi waxay u balan qaadeen in ay san jiri doonin dhibaatooyin dambe oo kale ay kala kulmi doonaan xarakada Al-Shabaab oo iyagu horey deegaanadaas uga qaadi jiray waxay ugu yeeraan sakowaadka deegaanada ayaa ciidamada saaka tageen ee qayb ada kibir ee dhumoodlo ayaa waxaa hore ugu sugnaad dagaalameel ka tirsan xarakada Al-Shabaab hase ahaatee saaka isaga baxay ciidamada ayaa saqdii dhexe xalay waxay gaareen magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud kuwaas oo ugu dambeyn saaka uga sii gudbay deegaanadaas ay tageen Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in cudurka corona ay u dhinteen dad aan ka bixin magaalada Muqdisho kuwa kalena ay leel dareen sidaas daraadeed waxa uu ka digay khatarta cudurkan Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha caabuqa corona ee ka jira magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waxana uu sheegay oo dadka ugu baaqay inay san dhayelsan cudurkaasi dadka ayuu sheegay in uu markaas maqlay inay leeyihiin kan wax saameyna uu sun ku yeelan doonin hase yeeshee taas ayuu sheegay in dadka looga baahan yahay inay markaas aragtidaas ay dib uga laabtaan maadaama cudurkan uu kumanaan qof uu ku diray dalal badan oo caalamka isla markaana Soomaaliya dhinaca caafimaadka kaga hormarsan dadka waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay qaataan tirooyinka caafimaad ee ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir oo iyaguna wada wacyigelin isla markaana ay wajiga ay xirtaan oo ay markaas ka fogaadaan goobaha isku imaatinka hadii kana ay markaas ay sii siyaadi doonto ama ay kordhi doonto dhibaatooyinka cudurku u geysto dadka Soomaaliyeed dhinaca kalena waxa uu sheegay in dad wali aan ka bixin magaalada Muqdisho oo isagu u yaqaan ay u dhinteen cudurka kuwa kalena ay la il daray yihiin waxa jira Allah naga haye aduweynaha ku soo kordhay cudur halis ah saameeyay dadkee iyo dhaqaalahoodii ee runtii magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa dadku inay ka warqabin waxa soo gaartay bukaan cudurkaas waa soo gaaray dad badan ayaa u ildaran qaarna waa u dhinteen anigu aan garanayo qaar aniga garanayo aan dibad ka imaan oo dalkooda joogay ayaa ku dhintay oo qaarna la aasay qaarna hadda aan wali la aasin arrintaas marka waa arrin halis ah si fududna loo kala qaadi karo sidaa darteed tacliimaadka iyo talooyinka la idinsiinayo oo dhaqaatiirta iyo meediyuhu uu bixinayo waa in sida uu yahay loo qaato talaafaka adiga aa haysatid marka aad meel wacdo ama adiga lagu soo waco
talooyinka ku siinaya dhageyso sida uu ku tilmaamayna raac haddii Alle idmo